kormeerkan uu sameeyey maanta wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha maamulka Hirshabeelle ayaa ahaa mid uu ku galayay xaaladda ganacsi ee ka jirta caasimada Hirshabeelle. Sidoo kale waxa uu kormeer ku tagay warshadii hore ee sankarta ee Jawara. Burbur xoog leh ka muuqdo Jawara oo 90 km u jirta magaalada Muqdisho ayaa looga keenay ganacsiga. Wasiir dowlaha ayaa sheegay in la horumari doono ganacsiga Hirshabeelle. Markuu soo hadlaaday kormeerkan ayaa saxaafadda ay kula hadlay in degmada Jawara madaxdii kormeerka ka sameysay warshadii hore ee sokorta ee Jawara looga yaqaano Isnaad Biyaaso, waxaana ugu horeyn saxaafadda la hadlay duqa magaalada Jawara Saalax Mudoy iyo gudoomiyaha degmada Jawara Cismaan Maxamed Mukhtaar. Maanta waxaan ahayn dad madaxdii oo dhan oo soo kormeeraysay maadaama aan nagu weheliyey wasiir dowlaha qeybtii uu ka lahaa maamulka ee ahayd warshadii iyo ganacsigii. Waxaan soo marnay suuqii weynaa ee ganacsiga iyo warshadii weyneed ee Snaif. Marka hore waxaan u mahadcelinaa Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka xigta waxaan soo dhaweynaa wasiir dowlaha ama maxaa la dhihi jiray wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, maxaa yeelay waa markii ugu horeysay wasaarad wasiirkeeda inoo yimaado la yidhaahdo nala wareejiyo booqashaan waxaan rabnaa inaan ku tagno. Waxaan ku shaqo leenahay waxaa soo iib baxday dowladnimada sidaan dareemaayo, in uu qofku waayo aragnimo raadiyo, in uu raadiyo kuwii ka hooseeyey sida maamulka gobolka iyo degmada inay maanta ay soo wareejiyaan aada aan u faraxsanahay. Sidoo kale asina waxaa dhankiisa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Dhexe ahna sii hayaha xilka gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdishiikh Xaandow. waxaan rabnaa oo keliya annaga dhihi mayn mar walba nabadta, waxaan rabnaa in qof waliba lagu xushmeeyo meesha uu ka taagan yahay shaqadiisa, maadaama ayaga isteed ay yihiin annagana gobolka iyo degmada aan nahay. Hadday u baahdaan gobolka guud ahaan meesha ay rabaan annaga inaan horkacno, haddii ay tahay degmada madaxweynihii degmada uu horkacayo. Maanta wasiir dowlaha dhowr meel uu soo maray oo degmada Jawar ka mid ah xaggii ganacsigii iyo warshadihii hore. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda inaan tagi doonno Cali Xasan oo ah xoghayaha dowladda hoose ee Hirshabeelle ayaa isan dhankiisa ka hadlay. Wax badan oo faahfaahina kama dhinna, wixii muhiim ahay waxaa sheegay gudoomiyaasha kuwa iga horreeyey. Waxaan rabaa inaan aad ugu mahadceliyo gudoomiye Cismaan Baarey oo nooga sheekeeyey kursiga maanta heerka kala duwanaa ee soo martay, wabiga meesha uu marayay, madaxda meeshay deganeed, habkay u shaqay jirtay. Fikrad badan kama haysan, laakiin maanta aadan ugu faraxsanahay, waana ugu mahadcelinayaa. Intaas kabacdi waxaan rabaa hal kelmo inaan idhaahdo shacabka reer Jawhar. Waxaan ognahay dhulka oo dhulkii danta guud ahay intiisa badan inay ahaayaan shacabka reer Jawhar. Waxaa la yidhaahdaa adeeg diid waxaa loo yaqaan cunug marka la yidhaah. Waxaasaan kuu diri waalidku markuu yidhaah hebelba waa fadhiyaa, maxaa loogu diri waaya? Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo shacabka reer Jawhar, dhulka ay hayaan oo danta guuda waa lagu ogyahay ee maaha dhul la moogyahay. Waxaana loo baahayay maalin walba kii loo baahda ee ka kac la yidhaah inuusan dhihin hebel waa fadhiyaa aniga maxaa lay kicin. Ugu dambeyn, wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciile ayaa ka warbixiyey kormeerkii ay ku soo sameeyeen warshadii hore ee Isnaay iyo goobaha ganacsi ee magaalada Jawhar. kormeerkan lamid ah inay samayn doonto insha allah shaqadan waa sii bilaabay. Wasaaraddu waxa ay maaragtay la dirsaysaa ama ay xudud ogaalnimo badan ku ururinaysaa. Marka ugu horeysa dhulkii ay lahayd wasaaradda warshadaha ama ha noqdo mid duuli bannaan iyo mid dad shacab ay gacanta ku hayaan. Sidoo kale Cismaan u sheegay dadka shacabka meesha hadda ay gacanta ku hayaan ayagana way ogyihiin, wasaaraddana waa ogtahay, waa gacan ku hayna maaha, inuu milkiyade maaha.
لكن وزارة عيد الشعب كده دمرنا يسوع أما ضدك لبت كيسة إن قعدت كوشي هاي أبى أروح يسوع هذا مش أي أبى على مركز وأروح كقمر يسوع يجي زون ده كان والله ما نبي هو هاي سيدا ملكي هو ده هان وشريه أي كيه اللي كشغي ليس إسناي ولا بدا أما ملكي لفت كيسة إسناي إيه ديري دمان مركب وحنجيني إن شاء الله من أي كتك قعدتوا هاي قرتاني قعدتوا هاي هي لكن ملوك هذا بدي تنزل الدنيا ليبان عبد الله محمد ليبان لكمان استارتي في جوار